maxkamadda ciidamada qalabka sidii ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday laba rag ah iyo hal dumar ah oo loo haysto in ay ka dambeeyeen diyaarinta qarxi lagu dilay Allaha u naxariistay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Ibrahim Lugbuur iyo wiil uu dhalay xilli ay ka soo baxeen masjid ay ku soo ogeen salaadii 29kii Julaay ee sanadkan. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xustay in Maxamed Ibrahim Meeris nin lagu magacaabo oo lahaa abaabulka qaraxa lagu dilay wasiirka iyo wiilkiisa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Maxamed Meeris Ibrahim oo maqana ah ayay xeer ilaalintu sheegeen in uu ka mid ahaa raggii ka baxsaday xabsiga magaalada Boosaaso xilligii ay weerareen degelyahanada Al-Shabaab. Ibrahim Meeris Ibrahim ayaa xeer ilaalintu sidoo kale waxa ay xuseen in uu lahaa fulinta qaraxa, ehel dhowna uu la ahaa wasiirka la qarxiyey ee wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed. Falastiin Aadan Shucayb oo ka mid ahayd eedaysanayaasha ayaa ka hor hadashay fadhiga maxkamadda. Saas bay ertay qofka bare way weyday sheeg bali erenankaas ka sheegeen in maka soo baxee lambarshaysii maka siyo ay in sheeg makeen sheegay erin suuga kumurmoo nagane. Ana qofkii sheeg ilaa hadda ma kasoo markii liidir kowleel oo seema kana in sheene ma erkor lama balaamada nafaan nawi oo yoon waliinki diimna qofkay diweena ma kasoo wajishay hirnaa qariib ku in kogow ay erma duway ka deelirna ma kasoo langana kasoo ma u seen mareed seeta ka saad yeey dib tiyaar dadkii markii la haqowday nan wal kalam oo shiilaa ilo kaag. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Ibrahim Meeris Ibrahim iyo maqane Maxamed Meeris Ibrahim oo wada dhashay lagu xukumay dil toogasho ah, halka Falastiin Aadan Shucaybna lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Eedaysanayaasha maanta la xukumay ayaa loo haystay eedda ah in ay ka dambeeyeen qarxi lagu dilay Allaha u naxariistay wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Ibrahim Lugbuur iyo wiil uu dhalay oo 29kii bishii Julaay 2022 qarax lumiina lagula eegtay wada ay marayeen xilli ay ka soo baxeen masjid ku yaalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabelle TV Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. La soo deg abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.